taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed saree guutodawaa yuusuf raage ayaa qaar ka mida isbitaalada magaalada muqdisho ku booqday shacabkii ku dhaawacmay qaraxii dhawaanha lala eegtay taliyaha ciidanka xooga dalka saree guutodawaa yuusuf raage oo ay wehliyaan saraakiisha hogaanka caafimaadka hogaanka saadka iyo kan maamulka lacagta ayaa booqasho iyo kawarqab ugu tegay shacabkii maleeshiyaadka al-shabaab ay ku dhibaateeyeen qaraxiiismiidaamintah ee kooxda al-shabaab ay kula beegsadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka agagaarka garoonkii hore ee kooxda horseed ciidanka xoogga dalka oo u dhexeeya isbitaalka xoogga dalka iyo abarxadda taraabuunka taliyooda way ayaa waxa uu booqday isbitaalada madiina iyo soomaali suudanes oo lagu dabiibayo shacabka dhagarqabayaasha al-shabaab ay ku waxyeelayeen qaraxii ka dhacay